xidhnow badda cas 24 TV. Aan maxamed faarax qabiile ayaa waxa uu ka hadlay xarigga qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga wadani oo muddo 5 cisho ku dhow ku xidhan xabsiga mandheera. waxaanu sheegay in xarigga ay xaq ay tahay oo keliya in 8 saacadood ilaa iyo 24 saacadood wax ka badan haddii aan maxkamad la geynin uu dembi yahay. xildhibaanku waxa uu sheegay muddada 5 cisha ay xidhan yihiin mas-uuliyiintaasu ay tahay qafaalasho balse aanay xarig ahayn. isagoo arrimahaasi tilmaamaya xildhibaanku ayaa waxa uu yidhi, horta marka hore waan ka hadlay oo xarigga looma marin sifo sharciga waafaqsan looma marin. waa la booqday nimanka 8-4 saacadood wax ka badan 4-4 saacadood baa marka hore dastuurka ogoli in lagu horkeeno maxkamad haddii wax dembiya loo hayo. haddii ka badnaatana waxa weeye 8-4 saacadood ba ayaa loo ogol yahay. haddii aanu jirin amar garsoore oo lagu hayo oo lagu xalaaleeyey, ilaa hadda waxa aanu soo xaqiijinay inaan amar garsoore oo lagu xalaaleeyey xaliggooda in la haysto. maalintii hore waa ayaan idhi nimankaasi maadaama aan sifo sharciga waafaqsan loo marin annagu waxaan u arkaynaa qafaalasho, in niman la qafaashay ayaanu u aragnaa, qafaalashadiina waa lagu haya. dhinaca kale mar aan weydiinay su-aal u dhignay in madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi guddida dhexdhexaadinta ay wararka soo baxaya sheegayaan in uu la kulmi waayey ayaa waxa uu ku jawaabay, marka arrin national reconciliation ama arrin islaaxa la wado dhabar adeeg bay u baahan tahay. niman degdeg u caloonaya maaha, wuxuu leeyahay in laga bari maayo kaadi badana waa looga god badiyaa baa layidhi, annaguna ka degdegi mayno ilaa iyo intay maayada u dambaysa ka soo qaadaya. waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka badda cas, magaalada Hargeysa. kada diyaaradaha Air Djibouti waxay kuu diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. waxaa kale oo kuu diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.